naga badan ka hor waxaa nagu adkaatay ood garanaysaan in dowladda la qabtay inay saddex dagaal oo aad u adag lagu galay oo shabaabku ay u arkayeen inay ahayd saldhig dhaqaale istaraatiijiyadeed oo ay ku lahaayeen deegaankan oo ay ku xisaabtameen inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee gacantooda ka baxaysa. Laakiin ilaahay fadligii bay ahayd, taasi waxay xaqiiqowday markii ciidamadii yidid ay gacanta ku dhufteen oo ay ka saareen dagaal culus oo ay ku tala gashanaayeen haddii dowla ay ka baxaan inay ku adkaanayso inta kale inay sii joogaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo maanta ka fudud oo dareenku aan garan karayno sidu yahay, inaan maanta diyaar u nahay inagoo dowlada, inagoo u diyaarsan, inagoo heli karayna wixii aan u baahan nahay ciidan iyo qalabkiisa ah, inay maanta aad uga fudud tahay sidii hore ee shalay aynu ku marray dhoobnay ee aynu kaga baxnay ee aan kaga saaray shabaab. Taariikh dheer bay lahayd waddadii la qaaday iyo dagaaladii lagu galay intuba. Waxaan rajaynayaa inay maanta saldhiggeedu noqon doono mid haddana haddii shalay aan waddada midigta u qaadnay inaan bidix u qaadnay haddii la haydhaa, waayo ciidamo ku filani dhinaca kale way ka soo socon doonaan, ama ha noqoto degmada badhaadha inta ka dhiman, ama ha noqoto jubbada dhexe iyo jubbada hoose bilowgeeda oo jilib iyo jamaama. Waxaan isleeyahay ciidan nagaga filani maanta waddada uu saaran yahay, laakiin aaggan dheegnay iyo ciidanka xarunta jooga afmadow oo aan ugu talagalay inay halkaasi noqoto meesha laga sii ambaqaado, waxaan rajaynayaa in hawlgalkaas ilaahay nagu najixin doono. Ciidankana aan aada ugu mahad celinayo diyaarsanaantooda, diyaargarowgooda, si ay heeganka u yihiin, sida ay doonayaan inay mar walba waajibaadka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaa xaqiiqo ah cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyada ay leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada ugu adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi garabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku yuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonaya inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxa xoogyaal ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oo nidhaahno balaan sugno qolaa meeloweyn oga imanayse ma dhaqaaqi karno, maxaan yeelaa waynu waayeyna. Waxaan dadkeennu ku sii deynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaa maanta dadkeennu waxay badeen iyo dalkeennu waxay badeen. Haddaan isku tashanno waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay Baarsan guuni waad arkayseen. Waxay shalay dareemeen oo aan xusuusinaynaa haddii meydadkiinnu ay gubteen oo meydadkiinnu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkana laydi dhadhansiinayo, waana guul taariikhi ah. Waxaan isleeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu
intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeena waxaa loogu talagalay caagaga saara gaadhiga dhinacyadiisoo dhan bul waxaan xabadu karin qaraxuna ka baxay ninbay ka dhigeen waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn xaggee buu buundada u goynayaa? waxaad garan karaysaan inaan la xijeelo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxhayaan mid maynayna ku fakarayn markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa ah oo dhan aad burburiso maxay xukumayaan? yay haynayaan? xaggee u joogaan markay macnawiyaadka waddanka oo dhan ay burburi wayaan? waxaan is leeyahay waxay heshale cadaab ku filan aadna aan uga mahad celinayo ciidankii afartii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray qarxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan khasaarahooduna aad u yaraa, iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. taa waxaan u farayaa shabaab ha qaateen fariintaasi bal la gubaayo bal la gubaayo buu leeyahay shacabka muqdisho ee maalin walba qaraxa lagu dhexgubayahay. waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doona gacantoodana loo idinku cadaabi doona. waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada dabamaraan inay dadka shacabka ah hoteellada ugu fuulaan iyo arrintii ay nairobi ka geysteen aad baan uga tacsiyeynaynaa. waxay la mid tahay kuwa soomaaliga ka geysanayaan oo kale, waxay raadsadaan waa guri muraayadaha iyo dad shacaba dhexdiisa, waxay yagu isku tiriyaani waa shacabkiiyo meydka isku tiriya. waan uga tacsiyeynaynaa dowladda Kenya waxaa lagu maayaa lagu haystaana waxa weeyaan soomaali waad gargaarteen ciidankiina howlgal ku jira, waxaan u malaynayaa intaasi inay wadana geesinimo iyo kasii qaadayaan calooleyn iyo cadowga la dagaalamayaan oo shacabkooda uu garan karo inuuna ahayn mid cid gaara u jeedeyn iyo mid dadka shacabkaa iyo masaakiinta la dagaalamaya. taa waxaan rajaynayaa iyagana in ay ka gudan doonaan, aanan uga tacsiyeynayn. waxaan rabaa soomaalidu waxaan marar badan ku celiyey ha isku tashato, ha fiiriso dalkeeda iyo dadkeeda, war hadduu shacabku baaboo oo maalin walba la xasuuqo oo la qarxiyo oo dhibaato loo geysto waxa la maamulayaa wacyo. waxaan odhan lahaa war siyaasiga soomaaligii dib ha u fakaro, ha xisaabtamo waxa la maamulayo, waxa la hor istaagayo, cidda la rabo in loo taliyo hadday baaba'aan waayo cidda la maamulayahay. haddaan isku tashanno innagu oo maanta aan ku talagalno inaan dagaalka aan go'aansanay aan wadanno, waan hubaa innaga jubbaland joogno inaynu soomaalida kale o dhanna ka horayn doono haddii la haydo. waana rajaynayaa insha allah inaan dagaalka aan bilowno ugu togi doono gobollada kalena oo shabaab aan ka wada xorayn doono haddii ilaahay yidhaah. waan ku celinayaa mas-uuliyiinta soomaalidu dib ha u fakareen, legasigay ka tegayaan iyuna noqon kursi aan ku fadhiisto waan ka tegaya, ha noqdo dadkaani wax laga shalay riyo ay ahayd. markaan dhoomay ka gudbayno waxay ahayd riyo laga hadlayo lahaa kolaba lalaba dagaalami karayo maa laga joogo. dagaalkii jeldaysa aan ku galay wuxuu ahaa abid dagaal aan gala kii ugu adkaa, mana la sawirayn. shabaabna waxay ka fakarayeen siday noo qaybsan lahaayeen iyo niwaga ninkuu qaadan lahaa xataa inayna adoonsanaan bay malaha ku fakarayeen. guushii laga gaaray waxay noqotay inay ahmedow kasii qaxaan oo kasii socdaan. maanta markaan u dhaqaanaan xagar tagna haddii ilaahay yidhaah, waxaan rajaynayaa inaanan dagaal adag ku geli doonin haddii ilaahay yidhaah. buundo la gooyo iyo wadda la daba wareegana macno nooma samaynayso. diyaar ma u nahay inaan saldhig u noqonno oo bilow u noqonno soomaaliya cadowgaas shisheeyaha ee axmaqa inaan ka horayno? diyaar ma u nahay? waxay la tahay aan isku tashanno, shalay baan ka tabar liibanay, shalay baan ka awood yarayn. maanta ilaahayna garabkeennu iyo maceennu yahay. waxa hadda ka shaqaynaya waa inay qabaalka isku diraan, waa inay askarta dhexdooda wax ka dhex shaqeeyaan, waa inay reeban reeban yaa lagu yaqaanay wax qayb iyo xukun. waayii dadka la gumaysan jiray iyo waxaa loogu jiray isticmaalku wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo dhibaadaan reebo dadka
meel meel baa loo kala taagaa, qoys qoys baa la isugu diraa, waa la iska horkeenaa si xukunku uu u ansaxo oo loo xukumo. Maanta shabaab reebel reebel baa isoo fiiriyey, daaqsintan ay daaqsintana tahay, kan ha laga raro meeshan ha la raro, intaasay tabartooda ku soo dhigay buundooyin la gooyo. Waa file haddaad aragta nin buundaha la gooyo iyo jidkan aan iska xido iyo labada qofa la isku dira ka shaqeynaya, file nin aad u geynaysa. Waa fileyo qarax biciisanaya oo waxay tabar bideeyaan ay tahay waxbaa la qarxinaya waxaa la sameeyo, waxayna tahay middaas maanta aynu ka weynaanay. Aan diyaar garowno wa waan soconaynaa haddii laa yidhaahdo, waxaana rajaynayaa dhulka iyo wahooyooyinka iyo carbada waxbarasho la-aanta iyo kuwa isbitaal la-aanta ee inay xoolaha ka qaadaan miya aan wax kale u tarini, maanta innaga ayna sugayaan, innaga maanta inoo yeerayaan. Ma hadli karaan oo xor ma aha, ma dhaqan karaan xoolahooda oo waa la qaadanayaa si walba dhibaatada ugu filan. Aan diyaar garowno, waxaan leeyahay Soomaaliha isku tashato, waxay dadku ku caawin karaan oo wax lagu tari karaa markaad adigu wax qabsanayso. Laakiin haddaad adigu meel fadhiisato oo adigu aad fadhigo, waxa weeyaan cimaynta afka raashin kuma guto ku quudin mayso. Aan ku talagalo arrintaas, aan ku talagalo Soomaali maanta geeska ugu sheega kaugu dambeeya haddii la isku daro, waxaan u malaynaya inaynan cidna u baahanin. Aan isana ciidamadeenni ama xoog dal ha noqdeen ama kuwii isdaraawiishta ha noqdeen ama kuwa kale booliska ha noqdeen, gudaha iyo dibadda, magaalooyinka gudaheeda iyo banaanka waan iskaga filannahay. Aan isku tashanno, waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan u diyaarnaa hawlgal, waxaan sugnaa waa inaan dhaqaaqno. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.